magaalada muqdisho sawirkan ayaa iga soo gaaray daqiiqado yar oo kooban ka hor waxaan gelin doonaa foolka yar si aan u ilaaliyo xuquuqdiisa marxuumka ilaahay u naxariisto daa ahaan wuxuu kor u dhaafay 10 sano 60-kana muusan galin linkiga booqo telegramka waxaad arki doontaa muuqaalkiisa halkan oo xabad ugu taalo xabad xabad isagoo u jiifo dhiiggana uu qubanayo kadibna soo laaba ee halkan dhamayso waxaa lagu magacaabaa sacad cabdi muuse waa aabo soomaaliyeed waa nin odaya deggan degmada dharkeenley aadna looga yaqaano maxaa ku dhacay marka sidana loo dilay intaana gudaha u gelin sheekadiisa waxaan kaa codsanaa inaad laeg saartid waxay naga saacideyn doontaa inay meel fog gaaro muuqaalkeena haddii aad sheergaraysayna waxaad qayb ka qaadanaysaa salaada maqrib xilliyada 4 oo lasii galaayo marxuumkan sida xaqdarad a loo dilay inaad sheekadiisa bannaanka keenno waxaan kaa codsanaa marka muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale sacad cabdi muuse waa la dilay waa marxuum ilaahay u naxariisto ninka dilay waa askari ka tirsan degmada dharkeenley ee gobolka banaadir muxuu u dilay marka waana maxay sababta keenayso nin shacaba inuu nin askari ah marka nin askari ah inuu dhibaato u geysto qof shacaba wax kale ma ahan ninkan shacabka ah wuxuu joogay goob balbiyeri ah oo ku taala degmada dharkeenley dabadeed maxaa dhacay askariga ayaa soo galay wuxuu ku yiri baalbiyeriga waxaan doonayaa inaan fadhiisto oo aad ii jartid ninkii timajaraha ayaa ku dhahay ninkan shacabka ayaa kaa horeeyo kadib ayaan kuu jari doonaa sida xaqa ahna waa sida loo soo kala horeeyo maxaa dhacay marka ninkii askariga wuxuu ku yiri ninkan igama horumari doono isagoo markaa fiirinayo sacad marxuumka marxuumka waa uu hadlay wuxuu yiri igama horumari doontid kuumana fasixi doono aniga ayaa fadhiisan doona tookadeeda oo waqti badan qaadatay oo aan cabaar oo dhan sugayay sidee marka aniga igula hadli kartaa anigoo askari ah shaati dowladeed wato qori wato libisan awoodo inaan ku dili karo adiga dabadeedna gadaal ayuu u baxay madaxa ayuu xabadda ugu dhuftay halkan ayay xabadda kasoo gashay horena way ka baxday hadda wuxuu yaallaa marxuumka meydkiisa laanta dami baarista soomaaliya dabadeedna waxaa loo sii gudbin doonaa isbitaalka madiina oo ah isbitaal dowladdu gacanta ku hayso baaritaan iyo warqada ruqsadana laga qaato taasi waxay muujinaysaa shacabku in markasta ay yihiin dhibanayaal labada dhinacba haddii shabaabku dhibaato ay u geystaan booliiska raggii la rabay in badqabkooda ilaaliyaanna iyaguna ku dhooda dil xaqdarra ay u geysanayaan taasi waxay muujinaysaa shacabku labada dhinacba inay ku dhiban yihiin oo ay u baahan yihiin askar awood leh ilaaliso xaquuqda bulshada loogu talagalay iyo kuwa u dhaarteenba haddii booliiskiiba wax uu dilaayo hadda booliiska waa kuwa loogu talagalay ilaalinta bulshada haddiiba iyagu ay wax dilaayaan waa kuma marka cidda magaalada muqdisho nabad ka dhigi karto saacad ilaahay u naxariisto waa marxuum linkiga booqo mar kale telegramka waxaad arki doontaa shaqsiyadda qofkaas qaabka loo dilay iyo siduu meydkiisaba hadda u yaallo mar kale muuqaalka waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada mahadsanideed.